madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda 72-aad ee sanad guurada ciidamada militaryga Soomaaliland ayaa waxa uu tacsiye u diray General Maxamed Nuur Galaal oo ku geeriyooday weerar kooxda Al-Shabaab ku qaaday hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa tilmaamay aqoonta turugsanaa uu lahaa General Galaal, waxaana uu ku tilmaamay tiir weyn oo ka baxay dowladda Soomaaliya. Soomaaliya dadka waa isku xignaa, waa Soomaali, waa Muslim. Dhibaatada gaadhaa weyn dad maqaysa, waa u duceynaa wax kale waqare, wax kale u tiri karaa maanta. Anaga teena rafaad haday inuu Itaal weyn hayno oo iyaguna ay garan lahayn waxaynu u nahay oo halkay ka fikirayaan si ka duwan u fikir lahaayeen dadkooda iyo dawladoodu maanta tabaaladooda iyo waxtarkooda dadka ugu dhow qaban lahaa baynu nahay. Waxaan aad iyo aad ugu xurnahay maalmo dadka dhimanaya ee dhiiggooda daadanayo ee muslimka ah ee Soomaalida aynu hebel hebelada u garayno oo ugu dambeeya kuwii shalay hoteel Afrika lagu laayay oo ugu dambeeya General Galaal oo shakhsiyan aad iyo aad u aqaanay oo oday Soomaaliyeed oo weliba qadiyadda Soomaalida dadka xogaalka u ah waxay ku fadhiyaan garanaya ahaa aad iyo aad u tacsiiraya qoyskiisii dadkiisii iyo inta kale taqaanaba. Xamse Dalxa, Star TV, magaalada Hargeysa.